السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحبة صباح وناكسن meel kastoo dunida afeeda ka joogta ku soo dhawaada barnaamijkeena update-ka box office-ka. inta badan subaxii waxaan update ka siinaa aflaamta tiyaatarada saaran ganacsiga ee sameynaya sidoo kale qaybaha dambe haddii noo suurto gasho hal ama laba qodobna waa soo qaadanaa. intaan gudo gelin barnaamijka haddaa janaalka cusub tahay fadlan subscribe noo saar sidoo kale login inaan muuqaal kale noo saarto. bal marka hore waxaan ku bilaabi doonaa filimkii weynaa F3 hogaamiyalka Ventukation Frontage. filimkan waxaa u qabso maalintiisa labaad tiyaatarada u saaran yahay. filimkan saaxiibada qiimaha badan F3 maalintiisa labaad 20% hoos u dhacayo samee markaan fiirno sheerka guud ee keenan qolyaha dhankaas ee Telugu maalinta labaad 8.35 kor ay ka helin. ogaada filimkan saaxiibada qiimaha badan dhankaas ee Telugu maalintiisa labaad wuxuu soo xariyay canshuurta ka hor lacag gaarayso 13.25 kor ay soo xariyay. qolyaha cajaladaha qayb waxay keeneen lacag gaaraysa 8.35 kor ay ka helin. filimkan ganacsigiisa labada maalmood markaan isku darno Telugu wuxuu soo xaray lacag gaarayso 20.25 kor ay soo xaray canshuurta ka hor. qolyaha cajaladaha qayb waxay keeneen saami gaaraysa 18.70 kor ay ka heleen. sidoo kale filimkan dhankaas ee Karnataka wuxuu ka soo xaray lacag gaarayso 1.20 kor ay ka soo xaray. overseas suuqyada caalamkana filimkan wuxuu ka soo xaray lacag gaarayso 3.60 kor ay soo xaray. wadarta guud filimkan ganacsigiisa guud markaan isku darno laba maalmood dibadda dal saaxiibada wuxuu soo xaray lacag gaarayso 39.80 kor ay soo xaray. qolyaha cajaladaha qayb waxay ka heleen saami gaar 23.50 kor ay ka heleen. saaxiibada qiimaha badan ganacsigiisa guud walba garoos maalintiisa koowaad wuxuu soo xaray canshuurta ka hor lacag gaaraysa 23.55 kor ay soo xaray. qolyaha cajaladaha qayb waxay ka heleen saami gaar 13.65 kor ay ka heleen. dhaytoogiisa ganacsigiisa guud wuxuu soo xaray 16.25 kor ay soo xaray. qolyaha cajaladaha qayb waxay ka heleen saami gaar 9.85 kor ay ka heleen. meeshaas waan ka fahmi karnaa filimkan almost 20% inuu drop ad sameeyay. ogaada filimkan saaxiibada qiimaha badan F3 waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 63.60 kor ay lagu iibsaday. soo dhameystir u noqdo waxaa laga rabaa inuu dib u soo lacag gaarayso 64 kor ay bar. darajadaasna waxay kaga dhimantaa lacag gaarayso 41 kor markuu dib u soo celiyay. iyo filimkan saaxiibada qiimaha badan noqon doona wax loo yaqaan clean hit ama hit dhameystiran. sidoo kale saaxiibada qiimaha badan filimkan maantana ganacsi adag ayuu sameynaa. sidoo kale Saturday morning showska waa buuxan capacity dadka loogu talagalay. sidaa daraadeed filimkan F3 ganacsiyada kale oo sameeya barnaamijyadan dambe ay ku ogaan doontaan. markaana saaxiibada qiimaha badan soo qaadanna filimkii weynaa aniga hogaamiyka Ayushman qorana filimkan shaleeto sabti ah ganacsigu sameeya isla fiirin doona. saaxiibada qiimaha badan oo ka xunna filimkan filim dadka qaadi doona ayuu noqon doona sida hadda shabakada box office intii shaac ka qaaday. filimkan kaliya shaleeto wuxuu keen lacag gaarayso 2 koroor maalintiisa koowaad kaliya ayuu wax yar saaxiibada qiimaha badan saru kac yar ayuu sameeyay. sida hadda shaac laga qaaday filimkan jamcadii wuxuu keen lacag gaarayso 1.75 koroor ayuu soo xaray. sabtidii wuxuu keen 2 koroor. wadarta guud laba maalmood wuxuu maray 3.75 koroor ayuu soo xaray. stilna ganacsiga saaxiibada qiimaha badan filimkan anigana kuma filna maadaama filimkan miisaan adag uu xambaarsan. sida daraadeed filimkan box office waxay leedahay wax noqon doontaa inuu filimkan dadka qaadi doono. dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan filimkan waxa ka ganacsi fiican filimkii weynaa Volvolia 2. sidoo kale filimkan wiigiisa labaad ayuu gudagalay shaleetan waxa ay sabtidiisii labaad sida hadda shabakada box office intii shaac ka qaaday filimkan shaleeto oo sabtidii labaad u ahayd wuxuu keen lacag gaarayso 11 koroor. meeshaas oo aan ka fahmi karnaa filimka lagu magacaabo anag in gabi ahaanba filimkan laga tagay. sidoo kale tiyaatar loogu talagalay inta badan haddana waxa ka xoogay filimkan Volvolia 2. filimkan saaxiibada qiimaha badan Volvolia 2 wiigiisa koowaad wuxuu keen lacag gaarayso 9.25 kor ay soo xaray. sabtidii wuxuu keen lacag gaaraysa 6.25 kor ayuu keenay. aandhe jamcadii wuxuu keen lacag gaaraysa 6.25 koroor. shaleeto oo sabtida filimkan wuxuu keen lacag gaarayso 11 koroor. wadarta guud filimkan saaxiibada qiimaha badan wuxuu soo xaray lacag gaarayso 107 koroor bar ayuu soo xaray. taasoo ka fahmi karna filimkan saru kac weel inuu shalay sameeyay 50% ayuu soo maadaama jamcadiisii labaad uu keen 6.25 koroor sabtidii uu keenay 11 koroor. sidaa daraadeed filimkan saaxiibada qiimaha badan asaasi gedmi doon ilaa laga gaaray 3 bisha June maadaama 3 bisha June oo soo bixi doona filimka weyn hogaamiyka ah Akshay Kumar. sida daraadeed waxa la leeyahay filimkan Volvolia 2 filimkan hadda saaxiibada qiimaha badan darajo ahaan waa blockbuster. kale saaxiibada qiimaha badan filimka Sarkari Vari Bata filimkan xawo asna iska sii gadmay. sidoo kale filimkan inta badan tiyaatarada waxa ka xoogaasna F3 ayaa ka xoogay.
sida daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa filimkan ganacsigiisa Mahesh Babu oo hogaamiyey kii 17 maalmood ganacsiga uu sameeyay saaxiibada qiimaha badan dhulka laga leeyahay Telugu filimkan 17 maalmood wuxuu soo xariyay canshuurta ka hor lacag gaarayso 133.20 koroor soo xariyay qolaya cajaladaha qayb waxay ka heleen saami gaaraya 88.30 koroor ay ka heleen sidoo kale filimkan Hindi inteeda kale wuxuu ka soo xariyay lacag gaarayso 6.76 koroor soo xariyay overseas-ka suuqyada caalamkana filimkan wuxuu ka soo xariyay lacag gaarayso 12 koroor bar filimkan ganacsigiisa guud waxa loo yaqaan World Gross dibadda dal markaan isku darno wuxuu soo xariyay lacag gaaraysa sida diiwaan gashan 123 koroor ay soo xariyay canshuurta ka hor sidoo kale qolaya cajaladaha qayb waxay ka heleen saami gaaraya 107 koroor bar ay ka heleen ogaada marka horna filimkan waxa lagu iibsaday lacag gaarayso 120 koroor soo hidhimays u noqdo waxa laga rabay inuu dib u soo lacag gaarayso 121 koroor darajadaasna waxay kaga dhiman tahay lacag gaarayso 13 koroor bar markuu dib u soo celiyo filimkan waxa noqon doona kalin hid ama hid dhameystir noqon doona midaasna saaxiibada way ku adagtahay maadaama almost filimkan 60% tiyaatarada laga dejiyay sidoo kale inta badan tiyaatarada waxa la wareegay filimka lagu magacaabo After كان صاحبada qiimaha badan waxaan soo qaadan doonaa xog la soo daawacay taasoo maadaama filimkii weynaa Trevor Artiatar iskaga degay filimkan waxaan fiirin doonaa 10 filim lacag ugu badan soo xaray laga leeyahay koonfur Hindiya kaalinta uu ka soo galay sidoo kale Hindi dhan marka la Bollywood wala koonfur marka la isku darana kaalinta uu ka soo galay isla fiirin doonaa lacagaha guud uu soo xaray saaxiibada qiimaha badan filimka marka Telugu la joogo kaliya waxa ka weyn markaan aan ku celiyay filimka marka la joogo koonfur Hindi waxa ka weyn laba filim kaliya waxa uu kaalinta ku jira filimka lacagaha ugu badan soo xaray koonfur laga leeyahay filimka weyn lagu magacaabo Bahubali kaasoo saaxiibada qiimaha badan cumraantii soo xaray 1810 koroor soo xaray kaalinta labaad waxa ku jira filimka weyn lagu magacaabo KGF chapter 2 kaasoo saaxiibada qiimaha badan asna wali ganacsi sameeyay sidoo kale kan wuxuu soo xaray 1229.75 koroor ayuu soo xaray Trevor saaxiibada qiimaha badan kaalinta saddexaad ayuu soo galay marka la joogo koonfur Hindiya aflaamta lacagaha ugu badan soo xaray Trevor saaxiibada qiimaha badan cumraantii soo xukeen lacag gaarayso 150 koroor iyo soo xarin sidoo kale kaalinta afraad waxa ku jira filimkii weena uu ku xarkay Rajna Kanto filimka lagu magacaabo 2.0 kaasoo cumraantii soo xaray 709 koroor iyo soo xaray sidoo kale saaxiibada qiimaha badan kaalinta shanaad waxa ku jira filimka weyn lagu magacaabo Bahubali qaybtiisa koowaad kaasoo cumraantii soo xaray lacag gaarayso 605 koroor iyo soo xaray kaalinta saaxiibada qiimaha badan lixaad waxa ku jira filimka lagu magacaabo Saaho kaasoo soo xaray 435 koroor iyo soo xaray sidoo kale kaalinta toddobaad waxa ku jira filimka weyn lagu magacaabo Bushba kaasoo saaxiibada qiimaha badan soo xaray cumraantiisa 360 koroor iyo soo xaray kaalinta sideeda saaxiibada qiimaha badan waxa ku jira filimka lagu magacaabo Bigil kaasoo soo xaray lacag gaarayso 300 koroor iyo cumraantiisa soo xaray sidoo kale waxa ku jira filimka lagu magacaabo Kabali kaasoo soo xaray 294 koroor sidoo kale filimkii robotka uu sameeyay Rajna Kanto lagu magacaabo robot kaasoo cumraantiisa soo xaray 288 koroor iyo soo xaray sidoo kale kaalintan waxa ku jira filim lagu magacaabo Sarkar kaasoo soo xaray 260 koroor iyo cumraantiisa soo xaray kan saaxiibada qiimaha badan aflaamta lacagaha ugu badan soo xaray markii koonfur Hindi la joogo sidoo kale filimkii weynaa Trevor kaalinta saddexaad ayuu soo galay bal markaan saaxiibada qiimaha badan waxa u maan doona guud ahaan dalka Hindi aflaamta ay sameeyeen iyo sidoo kale filimkan lagu magacaabo Trevor kaalinta oo ka soo galay saaxiibada qiimaha badan filimka koowaad lacagaha ugu badan soo xaray dalka Hindiya waa filimkii weynaa lagu magacaabo Dangal hogaamiyay ninka lagu magacaabo Amir Khan kaasoo cumraantii soo xaray lacag gaarayso 1958 koroor ayuu soo xaray kaalinta labaad waxa ku jira filimka lagu magacaabo Bahubali sidoo kale kan wuxuu soo xaray 1810 koroor soo xaray guud ahaan dalka Hindiya aflaamta lacagaha ugu badan soo xaray kaalinta labaad ku jira sidoo kale kaalinta saddexaad waxa ku jira KGF chapter 2 kaasoo soo xaray 1229.75 koroor ayuu soo xaray saaxiibada qiimaha badan Trevor wuxuu imaanaa kaalinta afraad kaasoo hadda soo xaray lacag gaarayso 150 koroor ayuu soo xaray sidoo kale kaalinta shanaad waxa ku jira filimkii lagu magacaabo Bajrangi Bhaijaan uu sameeyay ninkii Salman Khan kaasoo soo xaray 870 koroor iyo soo xaray sidoo kale filimkii Amir Khan uu sameeyay ayaa kaalinta lixaad ku jira filimka lagu magacaabo Secret Superstar kaasoo soo xaray 831 koroor iyo soo xaray sidoo kale BK ayaa saaxiibada qiimaha badan kaalinta kala ku jira sidoo kale filimkan cumraantiisa wuxuu soo xaray lacag gaarayso 741 koroor iyo soo xaray sidoo kale leenkan waxa kamid ah filimka lagu magacaabo 2.0 kaasoo cumraantiisa soo xaray 709 koroor ayuu soo xaray sidoo kale filimka lagu magacaabo Sultan asna cumraantiisa wuxuu soo xaray lacag gaarayso 615 koroor ayuu soo xaray sidoo kale Bahubali asna cumraantiisa wuxuu soo xaray guud ahaan dalka Hindiya aflaamta lacagaha ugu badan lacag gaarayso 605 koroor ayuu soo xaray Sanju ayaa leenkan saaxiibada qiimaha badan kamid ah sidoo kale kan cumraantiisa wuxuu soo xaray lacag gaarayso 580 koroor ayuu soo xaray
aflaamtan saaxiibada qiimaha badan guud ahaan dalka Hindiya marka la joogo aflaamta lacagaha ugu badan soo xaray kaalinta kooda waxa ku jira filimka lagu magacaabo Dangal sidoo kale filimkii weynaa Triple R-na kaalinta afraad ayuu soo fadhiistay taasoo ka dhigan filimkan saaxiibada qiimaha badan guud lixad leh ayuu gaar maadaama saaxiibada Telugu markii koonfur Hindiya la joogo oo kaalinta saddexaad soo galay filmaha lacagaha ugu badan soo xaray guud ahaan dalka Hindiya marka la kaalinta afraad ayuu soo fadhiistay saaxiibada qiimaha badan wad kuma sinteen saaxiibada daawashada muuqaalkan halkaas inagu dhan barnaamijkan update ka box office inta badan subax waxa update idin ka siinaa aflaam tiyaatarada saaran waad ku maasantiin daawashada muuqaalkan dayta markii kugu horeysay boqoran channelka subscribe noo saar sidoo kale halowin inaad muuqaalka like noo saarto hadaa kamid tahay saaxiibada horena la jooga fadlan muuqaalka share dhisa saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biraan intaan barnaamij lamid ku kulmeyno amaana Allah salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh